محاي نكو اغان كرنا دغدغاقيا دي اوغود دنبايا يكاسو عدي بورالي دا قعان لباح يوغود هان بسوامالي لان سلطان ميلود علي سبايستيه يا سلطان عبد الرحمن قود ايا ويرا حنف ليه هوا دا يسو مريي تضبات كان اينو كو قدو جرنو وحانا موقنا ايا دغدغاقيا ديگا ميسن وان سوامالي لان مستقبل كيدا سياسة دي دو وناك سنين سلطان قود ايا وحا او شاقي ان سوامالي لان اي بربور ايسو مدحوينها تلاد حيانا او سبب يحي halka uu suldaan sabaysteena daah ka rogay in Soomaaliland ay duulaan ku yihiin jiritaankeeda beelaha garxajis labadan deegan oo aan hore looga baran inay isu jawaabaan ayaa ah xaalad cusub oo ay indhaha shacabku si gaar ah u hayaan talaabooyinka mucaaradka iyo muhaafidka Soomaaliland ayaa waxa ay u muuqdaan kuwo iska horimanaya warbixinteenna ayaynu ku soo koobaynaa Soomaaliland nin jecel ah iyo nin cadaw ku ahaay oo madaxweyne Muuse Biixi ayaa kaaga filaaday waxa ay ahaayeen weerarihii ugu saameynta badnaa ee Sultan Cabdiraxmaan Goodo ku hadlayay afka mucaaradka iyo beelaha garxajis waxana uu Mr. Good si cad uga soo horjeestay heshiiska dawladda Itoobiya iyo horumarka Soomaaliland ka socda ee ay horseedka u tahay xukuumadda Biixi Sultanka ayaa intaasi waxa uu ku daray inay xamaamadooda ka urursadaan danyartu magaalada Hargeysa iyo deegaamada Soomaaliland taasi oo ah digniintii ugu cuslayd ee intii ay Soomaaliland jirtay ka soo baxday isi madax dhaqameed ah oo ku hadlaya afka mucaaradka hadalladan ayaa muujinaya qayb ka mid ah madax dhaqameedka iyo mustanbeedka mucaaradka inuu u muuqdo madaxweyne Biixi iyo kursiga madaxtooyada hase yeeshee waqtigan xaadirka ah aanay arkaynin ama xiriirin caqabadaha iyo duufaanada siyaasadeed ee ay Soomaaliland dhexda baalanayso Good ayaa waxa uu hadalkiisa ku soo gabagabeeyay in aan wax arkaynin xal kale oo aan ka ahayn in gacanta la saaro Soomaaliland. Hase yeeshee Sultan Meylud Cali Sabeysti oo sheegay inuu ku hadlayay afka madax dhaqameedka madaxweyne Biixi ayaa su'aalaha la yaab leh ilaa iyo haddana aan jawaabtoodii la helin weydiiyay. Salaadiyiinta iyo madax dhaqameedka Soomaaliland qaybo ka mid ah oo ku hadla afka mucaaradka. Mr. Sabeysti ayaana waxa hadalladiisa ugu saameynta badnaa jabkii ciidanka militariga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ka dambeeyay beelaha garxajis oo fuulay buurta gacan libaax. Sida oo kale waxay laayeen ciidamada nabadgelyada ee Soomaaliland annagana aamuska iyaga waxa ay moodayaan midna casnimo. Hase yeeshee xishood ayuu naga yahay buu yidhi iyo isku haynta Soomaaliland iyo sidii ay u sii waari lahayd nabadgelyadeedu. Sultan Meylud ayaa isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inay la qaateen colaadda ay go'aansadeen beelaha garxajis isaga oo ku hadlaya afka deegaanka madaxweynaha iyo madax dhaqameedkiisa deegaankan oo tan iyo markii madaxweyne Biixi uu xilka qabtay ay weerar xanaf li kaga imanayeen dhinaca madax dhaqameedka mucaaradka ayaan hore uga jawaabi jirin hase yeeshee Sultankan hadlay oo aan ilaa iyo hadda beeshiisa cidi ka hadlin ayaa waxa uu u muuqdaa in sida uu sheegay uu ku hadlayay afka madax dhaqameedka beelaha subeer awal labada suldaan ee isu jawaabay oo aan cidina ka daba hadlin ayaa markii laga xari waayo suldaan cadde gudee oo ah afhayeenka gudida beelaha garxajis bartiisa facebook ah waxa uu soo dhigay sawir ay isaga iyo suldaanka guud ee beelaha subeer awal ku wada jiraan kaasi oo uu halku dhig uga dhigay hilba wada dhashay oo hayb quraanahay Soomaaliland ma jiraan waxiisad siyaasadeed iyo muran ah oo waqtigan xaadirka ah taagan marka laga reebo xeerka isku sidkitaanka doorashooyinka oo daldilan kaasi oo dhex yaala golaha guurtida iyo golaha wakiilada oo sharci ahaan ku muransan hoggaamiyeyaasha mucaaradka ah ayaan inta la og yahay ku hawlanayn wax dhaqdhaqaaq colaadeed ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaana waxa uu sheegay inay shacabka Soomaaliland isu diyaariyaan doorashada 2024 halka uu gudoomiye Faisal Cali Waraabe oo difaaca qaranimada Soomaaliland kaalin adag kaga jiraana uu sheegay talooyin wax ku ool ah kuwaasi oo ay isku fahmi karaan golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo waqtigan xaadirka ah ku muransan xeerka isku sidkitaanka doorashooyinka hase yeeshee waxaa jirta dhalinyaro abaabulan kuwaasi oo aan ilaa iyo hadda la garanayn cidda si rasmi ah uga dambaysa kuwaasi oo baraha bulshada ku faafinaya warar dhiilo leh oo kasoo horjeeda nabadgelyada iyo wadajirka Soomaaliland dhalinyaradan ayaa dhaqdhaqaaqaya ka wada buuraleyda gacan libaax iyo qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliland kuwaasi oo u durbaan tumaya sansaan colaadeed iyo nabadgelyo darro waqtigan xaadirka ah shacabku aanay diyaar u ahayn wararka qaar ayaa sheegaya buurta gacan libaax oo marar badan ay jabhada galeen isku deegaani in xukuumaddu ay ciidan u dirtay balse ma jirto ilaa iyo hadda cid si rasmi ah u xaqiijisay oo afka xukuumadda ku hadashay amase mucaaradka Soomaaliland